بسم الله الرحمن الرحيم صومالي هنولاتو صومالي هنولاتو مدن مدحويني مدحويني حاف chief minister شيخ شاكر اهنا مدح حكومة مدحوينها هرشابيلي iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka galmudug golahooda baarlamaanka golaha wasiirada oo wafdigeega la socda wafdigeega ah iyo labada baarlamaanka labada aqal golaha shacabka iyo aqalka sare marti sharafta kale dadweynaha halkan maanta jooga culmaawdiinka salaadiinta kooxda bambeyda ciidamada qalabka sida baahda saxaafadda kulligiin intaanan magacaabin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh sida wanaagsan oo waalaltinimada leh oo diiran oo aad noo soo dhowayseen waxaan ognahay oo la soconnaa ilaa saakay subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin si aad noo soo dhowaysaan xaqiiqatan aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay hadal waa noo dambeeyaa laakiin waxay ka turjumaysaa soo dhowayntan wanaagga badan oo diiran waxay ka turjumaysaa soomaalinimadeenna waxay ka turjumaysaa sidaad soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhawayseen oo dib heshiisiinta aad uga shaqayseen oo magaaladan aad u nabadayseen yay ka turjumaysaa iyo sidaad u jeceshihiin madaxdiinna qaranka iyo madaxdiinna galmudug saa u jeceshihiin soo dhawayntan taasay ka turjumaysaa walaalayaal insha allah hadduu eebba yidhaahdo waa kala war qaadanaynaa laakiin maanta hanoo ahaato salaan iyo marxabo iyo soo dhoweyn aad iyo aad ayaan ku mahadcelinaynaa mar kale mar labaad mar saddexaad waad mahadsan tihiin